قصدهاني وحي كصعب سنتحي ناك كسوتشي ده ساوث كوريا او نيول بأي جوستو حي وحمق ريتشري نما يابين بايري ياوان اركي ناك تنيول بأي جوستو وحي كدكتا مرق ودن كاس لغي استعماله ومقعي سليرادو كيبيتشي بيكا ديغتا هابا كديغتا مبا حمي درسك بي اللهم لا شمات درسك اوغيسا سوداوهده انيغا نفتايد كو اكا بلاو اذن كان نو مور درسك حكو كان درسك عدب عدا هاي ناكلي يهين انيغا شغاكو مليهين you never know وحكو تشيرو نو مور كالسوني هذا بيه بامبا دو ايدي كغويي انت دو بنان كلو عل ويدي كغويي ان اديغو الى لا انا ما لا هب هب بلي راي كو سالي هب هب تا كو بدر واسك يرين ان لكن هذا نو حنو سو زياد ليسكا دريسكا ان مرق اسكو كانا ينفنا مرقاس اوف كل لغا سمي ينفنا سوكر ديار دما تا حنك دغين هلكاسي ساوث كوريا ليتس جو marka laga sii qaado wa mukhallal arabtu waxay dhahan ma aragtay muligi mukhallal ma aragtay mukhallal amal way halu jeeda basalo abkay timado marka waxaad u maleysa maraqan in mar walba every while bo in vegetables calories ziyadinayo okay soup kibe firiyen soup kumarka وارتي عنتو دمركي داهدو خاصي وي مدو باتا وين اورتا ركي ميت كميدا باو حير وحن وحو اكتا كبيتشي اوكي لكن مادامو بالدقاني وين يهي بالدقاس انتا عدان لأيك ويعن دو قف تاقن هافكي داركي قف تاقن داركي سا هافكي سلأيك there's no reason مارق السان اوراي لو بريدان كرو ايبا let's try غلافز اي سوقاتين ميدا غانتي سي غلي هو بريسك عمل الى وبلد وين سان ماركو ولا قبحو تاغي هيلي بابا ميشو كو دخجري و اكزاكتلي سدا قضيه د لو سو غود بي بيراني برسو صار هيلك و سو صاري هابا سو صاري صاحبكي و خو لا سو بخاي مدح بني ادم لكن لفا و هيلك دنكا دمادي ninki laftaas la soo baxay almost 7 months ba wuxuu ku jiray mental health care yani simply who was ninki wu waa shay because dadku waa kala dimir adigiin dadku waa kala kani adigiin dadku isku kani ma ahan kani waxa waa qana aniga xiska wa kala aqli wa kala وكل كني أدي وكل حس أدقين كني وحاول تقارن بسوشي يعني كني وحاول قارن حس وكل حس أدقين لامي أمي جمر كي هالكاس ما ذي حي ينين كيس أو سو حي أو ده مر كيبو بسوق قاضي وحول كتر أي سيو أي سيو دو كسب حي direct وحلقي mental health care كسب طاقة حس كي باك غوري لامي أمي جمر كحيد هذا stop وما ذي حين ولوسي عليه بلدي وحنا سو أهبا لوجو عليه وحالة وعيه الدم بباري عشب كسميشان بني آدم ميت كي سيالو لما أمريكا مركو حيتاقيهين هو يدي ميا وحميشان كجرتو هادي هو يدي تاي يحسان وقالو ديلي سؤالة بضانا ميش طالو وحالة السمية مركا سلمركي بدن باري عشب مركي مادينو قريكي ايه قلين بوليس كمركو حي قصو اللابتين agreement تيغا قريقان ياكو قران because قرباهن مركا قريك كريسيني سيد agreement تالكو سينيا agreement iga waxa ku qoran naag magaciisa leeydaado Lisi Young Lisi Young waxay noqonaysaa in la raadiyo haday taa qofkan dhintayna dewaaba dhimatay haday taa qof ka eeda dhibka geystan la soo helo waa magaciisa markii la geeliyay waxa la soo helay Lisi inay tahay naag haasa for the last 20 years nimba qabay ninka qabayna magaciisa waxa leeydaada Park Park magacaasna xasuusnaada ay isqabeen
لامي أمنيجا درس كي مركي وش شجعني كويل هذا نيم بارك اللي جرا هذا ما تقانين حي كويل هذا أنا جا دينار تنسى إذن شجعني لحقل يون كوميونيكيشن زيادة أنو كمتشرين نما الإحمرين أو مرايك عيدها أيو هدية ذي ناس كوكاني عن تضم مركي عزوم بس ما يلين أمها هني لكن ناق تاني لكن ناق تاني وحي أهد ناق رق بران أو مالين با نينغونيا أيو وذاتي so exactly ninkii uu midka u yahay ma xadidi karno okay odigeedi park ilen qurbahan qof walba wuxuu leeyahay number gooni oo lagu raadiyo markii numberkiisa la galiyay waxa la ogaaday in uu account kiisa ama si activity kiisa uu istaagay 10 years before 2004 ki waya طبعاً سنة كها إن 2004 كي إلى قضية ده وحلا لأجاده ولا بد كوني أفرج طبعاً كي طبعاً سنة كسي هر كده و 2004 كي سنة كان activity جيسة إنه إسبتال تقو إنه شقة تقو فيزا كار كيسة بنجي دي سو واحداً activity جيسة وحي استاجين طبعاً سنة كهر لكن لما أبني وحي أركان الله يا كون قطعي إن كان يتلف النمبر كيسة وشقيني ولي تلف النمبر كيسة و شقيه every month نا فاتورة ده لعكته لديبو okay park يليسي وحي سي اوغادي لما امنيقو park يليسي إني يهين إني اهايان دل لماانا اه و almost لباتن سن اسقبا لبا عرورانا اسكو دالين لبا عرورا اسكو دالين ميد وادين تاي ميد كا كلانا ووانين تدوبية لباتن جرعا او نول او مغالة داس ان لغا هلي او يعني الاوغادي نو مغالة داس يكونولي هاي James Ayanaldaha. Okay, what I can see what Uktihin, Kuria, the Sedokas in the Erta, that Kedilaya show the eh, Waikarian, Saidi Shaggy. So, Kasadanda has Saka eh, Lisi Young Migida, Yasurkida Saha, like in Magadan Kale, Olegan Parkner, Migis was a like in Wilkayer, a James Kilia Migis Kaldehe. Say privacy at Kaloila, Halkamarekan, your Kurbani, Europe Tani, your Kennedy, you detail your Maga, your soul of Kalakin, like in. dad kaasi way qariyaan aniga asa dambi baara ahaan labada hadii la iif la idii la hodan ee kula aragti fiican in qofka dilaaga ah ama qofka whatever he does in loo qariyo iyo in la sheego in la qariyaan qaada lehin diiniyana in la qariyo wanaagsan normally ne in la qariyo wanaagsan qofka you never know tomorrow qofka wuxuu almihim so wiilka magciisa qisada James haloo la baxay madam privacy kiisa wixii sala qarinayo en walo tagay address kiisa helay laamiga amniga gurigiisa ayaa lagu tagay walo gargaraa waxa lagu yiraahay haya saatan fiican bla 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 en waxa kugu imanay dhowr su'aalood inaan ku weydino ku weydin kana xuriyas halweeri en guriga familyina because they labadii family aad alaya Lisi iyo Park aad alaya wiil ka yare guriga family gaaga waxaan ka helnay meedad so still we don't know qofkaas meedadkaasi inay tahay hooyada inay hooyada dibka geysatay ma ogeen so waxaan rabnaa maadaama hooyadaana wali aanan haynin gurigiinina ilma yar laga helay ilmaha yar daahan anugii guriga laga helay waxa soo saa anu gaasi daahan wuxuu jiraa 8 sano jir ayuu ahaay markaasi laakiin marka ay boolisku arkeen how he looks wuxuu akaa ilmayr oo shan jir because wuxuu ahaa ilmayr oo nafaqadaro iyo xanuun badan ay hayeen xanuun waxa ugu filan baa inuu har iyaabin ursanay meed ilaahay baa runtan u jecel almihim xalugu ila aaway hooyada xiri arana malkumu ogi xalugu ila aaway aabaha xiri aabay 10 sano ka hor ba igu dambeysay halgu yiri okay soo dhow A to Z no shaqsi wuxuu dhahayn wuxuu yiri 10 sano ka hor waa 2004 ki waa maalinkii waa markii park la weynay wiilkeeda bihi la weynay waaye 10 sano ka hor buu yiri family aad u faraxsan baan ahayn labo walaalood aan ahayn aniga oo wiilka oo deeto dowladin jirka iyo wiil iga yar labadoodna walaalood baan ahayn maalin maalmaha kamida aniga iyo walaalkayga iga yar oo laamiga ku deeleyno oo kubad ku deeleyno ba walaalkay asaga oo deeleya gaari xamuul wada ayaa ku korgadoomay buu yiri so walaalkay halkii ayuu ku dhintay
walaalkay markuu dhintay kadib anigu wiiri walaalkay markuu dhimanayay oo de uu accidentskaas gaarigaasi uu ku gadoomayay life ayaanu arkay. Kadib buu yiri berigii kadib markuu walaalkay dhintay kadib hooyaday waxay noqotay qof oo liisi ah, hooyaday waxay noqotay buu yiri qof mariid nafsi ah, yacni qof nafsiyan xanuunsan ayay noqotay. Gurigeena buu yiri qashinka kamay nadiifin jirin, cuntada may soo daadin jirin, gurigeenii wuxuu noqday qashin qub. Hooyaday aabahay sidii ayay si joogta isku dagaali jireen. Aabahay markuu ku yiraahdo soo bax aan ku daaweeyo dhaqtar aan ku geeyo, hooyaday way ignore garayn jirtay, wayna la dagaali jirtay. At the end of the day na aabahay wuu adkaysan waayo, wuxuu go'aamiyey inuu naga tago, uu naga guuro. Uu naga guuray muddo ayuu naga maqnaa, muddadaasuu naga maqnaa anigana depression aa igu dhacay because walaalkii aanu arkay horteeda ku dhintay oo weliba de dhaawac xun gaaray oo uu burburay jirkiisii. So marka anigana depressionkaas wuxuu yiri aabahay wuu naga tegay, gurigeenii buu ka guuray, anigana gurigii hooyaday waa ka soo guuray. So since berigaas kama warhayo, anigana nolosheeda iska watay, ayagana imay soo raadinin, anigana ma aanan raadinin. Booliskii runay u maleeyeen hayabay ku yidhahdeen way iska soo baxeen. Maalmi kadib ayuu laamihii amniga u wacay, wuxuu yiri run idin maan sheegin maalinkii dhaweyd, haddaa runtii uu sheegay idhegeysta haye. Wuxuu yiri shilkii markuu walaalkay uu dhacay kadib anaga shilkii kadib unbaan been ka sheegay, laakiin shilkii ka hor run baan idin sheegay ahayd haye. Shilkii kadib hooyaday markii depression qaaday ay diiday in dhaqtar la geeyo, ay mar walba aabahay la dagaalayso, aabahayna uu ahaay qof dema aragtay u baahan xaas iyo reer iyo deynow dhaqan rabo, uu wuxuu go'aamiyey inuu naga guuro. Kadib markuu aabahay naga guuray dhowr bilood uu naga maqnaa, sidii uu maalin uu naga baxay kadib dhowr bilood uu iska maqnaa, nalmuu soo aadi jirin magaaladu geeskiis ka deganahay, anigana xaaladaydi nafsiyan waa ka sii dartay buu yiri. Oo waxaan gaaray buu yiri ma aragtay heer aan hooyadayna la hadli waayo, gurigana wax ka cuni waayo, baxo inaan baxayo iyo inaan masquul galayo umahay, inta kale qolkayga aan isaga jiro, hooyaday xataa hadda ilaalaysa aan la hadli waayo. Kadib one day ayuu aabahay soo laabtay oo soo dhahay alaabadeeda qaadana, alaabadeeda inta ka yeela ayuu guriga soo galay. Anaana marka qolkayga ku jira ayaan maqlay buu yiri, yacni doodoodade dan hal mar ayaa la wada aamusay buu yiri. Cabaar markaan joogay soo baxay ayaa waxaan arkay buu yiri hooyaday oo aabahay kor fadhida oo halkaas quurta hayso oo ceejinaysa. Haba ceejisa maba xumee buu yiri. Markay aragtay kamay dul kicinay, ceejiskeedii sii wadatay. Markay aragtay buu yiri inuusan dhaqaaqaynin ayay igu tiri kaalay caawi. Naxdintii anigana berigaas buu yiri waan yaraa, okay, waan yaraa 17 jir ayaan ahaa, 17 years old, aan ahaa aqligaa maanta lehe maan lehen, waan caawiyey. Waan caawiyey, baaldigii ayaan ku riday aabahay. Kadib markaan baaldigii ku riday, waxaan arki jiray mar walba baaldigii ay hooyaday aabahay ku riday ayada oo dab yar ku diirinaysa oo basal iyo timaad iyo vegetables karinayso ooba maraq ka dhigayso aabahay, deriskana u qaybinayso, dhahayso maanta casuumada qabnaa. Waa kan alla maxaa adduunyada yaabistaba yaala. Markaan arkay aabahay suubkiisii in deriska loo qaybinayo, ayagana waxba may ogeyn ay cabayaan, ayadii horteedu ku cabayso, baan gurigii uga soo guuray buu yiri. Weliba waxay igu tiri maalinkan guurayay, haddii aad isku daydid inaad laamaha amniga wacdidood u sheegtid waxa gurigan ka dhacay, the first person oo la xirayo is you, sababtoo ah adaa iga caawisay aabaha inaan baaldiga ku rido. Soo adigana guilty aniga camal ayaa waxaa tahay dambiile. Waa iska aamusay buu yiri, dib dambe hooyaday uma aana raadinin. Sidaas ayayna wax u jiraa.
هدبا ويل كير اي جيرمز مو شيغن ويل كير اي غوريغا جوغي سو ويل كير اي غوريغا جوغا يا واي والسؤال ويل كير ماركي لسي راديي لاما امي وخي اوغادين ان غوري لوغو دالاي ويل كير اسبيتال با لوغو مدالين ويلجيني سكول لما كين درس كولاكي وحيدهن وان اركي جيرني ايدو او anu gayr wada ta markaan ku dhahno anu gaagi miya waxay ugu dhigi jirtay wiilii yes awi wiilkaagi weynaa markaan ku dhahno day hadduu weynaado iskiisu u dagay wiila soo hadla ama banaanka ku kulana bayna dhigi jirtay wiilkan yar ee sidee jirka ahna waxay darisku sheegeen in ay u dhashay nin Bangladesh ahay oo wadankaas ku noolay laakiin cabaar kadib wadankiisa ku laatay ninkaas kadibna dhow rag oo kale ayaa naagtani wadwadeen jirtay ragi ay wadwadeen jirta waxa kamid ah nin magaciisa leeyahay Jong iyo Lisi waxay isku bar Jongana magacaasi xasuusan muhiim u yahay Jong iyo Lisi waxay isku barteen goob shaqo ay ku wada shaqeynayeen markay goobti shaqo isku barteen waa iska helay waa isku soo guuray waliba guriga Lisi ayaa loo soo guuray markay guriga Lisi loo soo guuray oo xabaar la wada noolay ba ninkii Jong shaqadii ayaa laga buriyay shaqadi marka lagu buriyay Lisi marka shaqeynayso reerkii masruufaysa Jong marka Lisi way ay jirtay xidhi jirtay adiga booskaygi naagnimo ku jiro ana ku biilo ana shaqeynayno dadu markay dumarko dhan ma ahane ilaahay baa runtii nagu jecelan stulmina anaga ma ahane dumarko dhan ma laakin dhowr xabo waxaan ugu jirtay carabka waxa umaleena ay weereeray bisbas loo sumiri afxun oo afqaraar ana ninkan waxtaray ana ninkan meel ka soo saaray ana ninkan ku soo tiriyay tacabeelay era ninkan hoo inaad leer aad ku soo tiriyay tacabeelay soo shaaro balay ba baratay naag ba soo dhashootay soo tiriyay tacabeesho wax soo baratay iskuul geysato soo labisanayo perfumer sanad baratay iska la faragadee san anaga tirtirno jafjafanina waxa jafjafta mal hooyadii ba soo jafjafta ninka marka waxaan idii jirtay markaa ana booskayga ku jirtaa ana nin raga ka dhigay ana nin igu tahay ana ku biilo ana busta ka jafo yana dadu markuu xid ahaan amal badankoo dumarka qaar waxa ma dumarka qaar dumar nasaba jiro ninka intay scratch kala soo bilaaban weligoodna wax ku sheeganin dumar wanaagsan waa qabna alxamdulillah so Jong wuxuu la noolay 2 sano tamam hal mar ayaa asagina la waayay Jong markaa wuxuu lahaa family dariskuna way yaqaaneen mar walba ayuu gacantiisa isto isdhuuqdhuuqayo romantic oo dhuqdhuqriya dhaqdhaqdaraceyso ay darisku arki jiray ninkii hal mar la waayay family geesi way report kareen in la waayay Lisi family geesi Jong family geesi ka leenaya waniga ugu dambeeyay qisada markii family geesi Lisi ay weydiyeen waxay ku tiri anaga waa kala harnay so I don't know kama warahay aniga maadaama aan kala harnay oo kala dhamaanay kama warahay aniga ninka soo hay weydiinina Jong waxaa la ogaaday asagana in uu ku jiro baaldigii lagu riday park baaldiga waxaa ku jiray 2 rag ninkii hore already waa la karkarsaday maraqii kii hore iyo lafihii kii hore baa kana laga kurgeeyay waxaas leedahay nin rag dhan suu baaldi u dhex gali karo waliba laba abay waa la jarjaro waa la habaysiyo maraq baa laga dhigtay gaadalku u daalina ilaahay baa runtii ugu jecel ninkii labaad ee Jongna marka maraq laga dhigay isla maraqiisina dariska la siiyay ayadu waa xabtay kolayto Lisi anigu waa salaamayna Lisi waxyaraa lagu xukumay waa ogaan doonaa Lisi waa inay soo salaantina muhiim ee anagu waa salaamayna waxay sameysan la sheegna anagu ma dulminin wax qaldan ka ma sheegin Lisi walaalo walaashaab anay anigu okay ilaa iyo hadda markay booliisku waxaan oo dhan ay soo ogaanayaan fiiriyo time-kan idin duubay qisada mujeedeen waa 3:15 waa midnight ay idin duubay so please intaas ii qadiriya ee videoda email dheer kaad sii inshaallah ilaa iyo hadda waa la raadinayaa Lisi meel guma sheego waxaa la ogaaday
نين لدهو مقعيسة ودن كسوشيدة ودن كأو ما عرقتي سريلانكا كسوشيدة ولاغوس لدهو إن أي لانو شاهي تلفن كي نين كيدا بارك قفك استعمالينا أيضا إحيد سو تلفن كي نين كيدا استعماليسي بينين كان لاغوس كلا حريري جرتي هالكا سالما أمنيقو إكسو قادين ماركي قوريجي لاغوس أي تغينا أي بارين أرماجة دي كسو لحسارين ميسس ليسي ميسس ليسي طبعاً دختاركا نفسياً كوحو شاقي إني حانو سنتاي إي نفسياً وحانو سنتاي أو تاي قف يعني مسكح دي دو ستيبل إيسان إيهين تمام؟ لكي ويقراتي إني دم بيقا سوردان أيدي إيجيساتي نين كيدي هورانا أيدي كرساتي مارخ كاركتي دريسكو كو عزونتي كي دمري دريسكو كو عزونتي دريسكي واح كوما غالي واح منتكو واشي واح سرتي كعرارة باي أوكالا بحيم لابد أكون إيشان يتوبان كي جنوري تدبي يتوبان كيدي أيا ليسي لمحكمة دي محكمة دونا وحيكو حكم تي تدبي يتوبان سنة وحبسيا So almost وحي حران دا دا سان سيديت سنة طبان سنة كليا أيا أودي من ليسي كلي طبان سنة نين لتنين والله يبقى أوغي لكن ليسي كلي تانا وا سلامينا سلام كشكيا لابتك سو قوضي بانكو سلامينا ليسي ولالو أنيكو قبر ولا شايا وحبا كامهلين وحاسميسيون بقى أوغي أصحابي ليسي سو سلام ساد إيلي دي قصاكا قصاكا يعني قلوها إيجلسين والله دي يابا انت أصلا كفتن ولكن ليسي سلانتي دو كفتن ما ليسي سلانتي دو كفتن ما كشو سو سلام ومحسنتين انت أكو كل من الفيديو فيديو كان فيديو اللي بيدانو ولا شرادو لحيدي كتكيا في أمان الله